xubnaha ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabeeley ayaa maanta deeq cawsa oo ay bixiyeen degmada Kalabeyd ku wareejiyay maayarka degmada Salaxley isla markaasina ay dadweynaha reer Kalabeyd deeqdaasi cawska ka qayb qaadanayaan gubnadka loogu jiray dadka abaar oo saameeyeen ee gobolada bariga Soomaaliland waxaana ugu horreyn halkaasi ka odayaasha degmada Kalabeyd tanii maan hayo waxba lama weydiiyo nima waxba hayo waxba la weydiiyo ni waxa ayaa wax la weydiiyaa ilaahayna waxaan ka baryayna inuu raxmada inoo shubo abaarta inaga san ilaahay ma inaga saari karo waxa yareyno maanta bixinayna anagoo caadi aad u fududo wax weyn baa loo baahnaa marka haddana waa karaanka iyo waxaa maanta aanu bixinayna haddaanu nahay beesha carabaraar ama batorsare sida loo yaqaano shantaa baabuur aanu bixinaynaa waa wax fudud ama waxba taraynin haddana dee wixii baahidii jirtay wuxuunbay wax ka yar qaban ilaahayse waxaan weydiisanaynaa inuu abaarta ilaahay naga saaro dabeeto halkan waxaanu xaflad waxaan kaga guddoomanaa shan baabuur oo caleena beesha carabaraar sidii horeba loo yidhi ama bator sare sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo deeqdana ku wareejiyay maayarka degmada Salaxley anagoo maanta fadhina Kalabeyd bator sare meesha carabaraar waxaanu ka gudoomaynaa shan baabuur oo caleena tirnay boqolkaadi oo hore qaybo kalena aanu diray ayay tanina kusii lafaaqatahay Salaxley ma aha shan gaari ku wareejinay horta waa dhiig joojintii horeysay ti gaari gudoomiye war ku wareejinayna waxa weeye waxaanu aad iyo aad kugu habareyna sida dadkaaga aad ugu damqatay ee aad kaga daba timiy halkii maanta ay u soo barakaceen si aad xogtooda dabtaadu ogaato aad iyo aad ba qabalna taas oo waajib kaa saaran maayarka Gabeeley Gabeeley oo intaa ku heelan ilama intaa inta isaguna sida dadka xagga jooga sidii wax loogu qaban lahaa waxa leeyahay rag wuxuu isa siiya waa abaar oo rag abaar raaga rag baan insha allahu waxaynu abaar sii gashsii dhigaraynaa maalintay balaay lagu dhacdo dadkeenna waxaan farayaa ummadda aan wakiil ka nahay aan xildhibaanada u nahay gobolka Gabeeley in bal iyo biyo iyo baad iyo waxay cun lahaayeen balse horo u muujiseen weliba dadaalka la sii labalaabo gabagabadiina waxaa deeqdani la wareegay oo ka mahadnaqay maayarka degmada Salaxley waxaana hadda dadkeennu ay isu baahan yihiin inaan isu kulmaan mar labaad waxaanu mahadnaqaynaa ayaanu mahadnaqaynaa oo runtii culays aad fara badan ku dhacay inba gaar ahaan gobolka Gabeeley oo culayskii ka yimid gobolada Marojeex saaxib tabdheer iyo sanaag fara badan oo kilalka shanaad ee Itoobiya ka yimid culayskaasi 180 wuxuu saaran yahay gobolka Gabeeley aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sidaa dadkiinii uga dhaqanteen ee ugu soo dhaweyseen ilaahay baan ikhtisaas siin doonaa runtii haddaydaan tacabkaa faraha badan la samaynina oo aydaan wax beerinna dadkaa idiin yimi waxba idinka muuqureen marka waxay noqonaysaa dadka faraha leh afarta gobol ama shanta gobol isaga yimi gobolka Gabeeley wuxuu u deeqay waa wax soo saarka aad samayseen noo sheegeen in wax laga xaqraday aanu jirin kastaba haatee abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Soomaaliland ayaa saameyn togan iyo tabanba ku yeeshay dadka ka soo barakacay deegaanadaasi waayeelna Xaji Bulsha TV magaalada Gabeeley iyo xarunta gobolka Gabeeley.